بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونكسن إذا لهنتي بضع وضيال كسر دواء هذا برنامج كني تبقى هذا لو أي نقض بكن يكون يجي دونه قيبتي شناد وريسي حساسي جها عجاسمي هراء هيد السردون كصوماليا فهد ياسين أيام أنت صوب حي وحنا وكذا هذا أيضا نقض با حساسية أو دورة وحين كويدين دونا أما إنه سؤالك ويدين دونا سيف عنا وصل ضع وضي وريسي وري النور عدن عيقة فلي النور صدو ولو صح نيكي فهد ياسين ها وريسي تحنها ها قيبتي سي شناد يا صور دعبة محاد كفانت بسم الله الرحمن الرحيم وكسلام يا دكتور سماريت ما سلام يا مدرم فهد ياسين حاج داهر أرتو وحنقرة إن إنه يهي سياسي هو سامين تبنى ورئيس لقى قاضو ورئيس جيسنا إنه يهي ورئيس هو سامين تبنى وأيضا مركز بره برشاد سماريت كبحة هل مالين أي هل مليون يبغلكم أي قارك تقد دعوتي ماركتي أدب ورئيس جاس أوشن حلقة ضد ككوبن الله دعوتي مركا وريها ورئيس قاضينا فرح بالإدارة وأنا ملاحظ تقدر استناد أنا وحلا نعي وما حسن تاي هم بلغي سامي وين أياد مركزي كوية لتي براها برشادة يدد كسوماليات انتا مركان كبدبو فهد ياسين ورئيسي لغا قاضي قيبتي اودن بيسي اقبا قبادة هيدا هي هيد قيب المانت اللي باهي شانتا قيبات ايونا ورئيسي عاسي وكو صور دماضي رونتينا قيبا قيبتا كالي ايه مركاسي كدا وشابد نايد ومركاسي مركا لفيريو قابك اللو حيسين هي قيبا قيبتا كالي ماركتا دادك سوماليات كحيسين هي لكن لبا قيبات ورئيسي كمي دا رونتي اد بحساسيات يقول لهايان أو لبا قيبود وحياهان لبا قيبود حكت وو مهمسني أمرونها نقط أما يسأل نقطين وعشان كلا تاسي لكن مركل في ريو حكت وبحنا يي مظن فهد وحياهان لبا قيبود بي حكت وو بدني أما هو حساسني كجرتي قلت هذا ودم بيسي وحيابا أنت بدن لوجي هاي أيوة وحلاقي ويدي أو كذا هاللي حيابا أنت بدن لوجي هاي وحكم إذا إذن كلو قاضي ودن كيريتريا هل كان ستاو بركة لوغوس هتاو بركة كو قاضنا إيه يدو هوري لوغا إنك ستو دولدو أي إني كهذا شو أي آدو قابستي إنتي دك سوماليا قيلين أيين هدنا مدحوين محايا عبدالله فرماتشو حلو ريشين تيسي أيا وحاو كوش شاقي إن شنكونا أسكري أو إذا ما سوماليا دو أريتريا كسوغن أي هل كان سيمار كاسي كسوغن ينو ديار كويين inti hatta hadalka uu sheegay madaxweynaha xilka wareejiyay kadibna odoras kale ayay dadka Soomaaliyeed markaas isla dhaxmarayeen oo la laha sida ay dad ajaniba ay qoreen oo laga soo xigtay in ciidankaasi lacag 100 milyan ah oo maaragtay ay dawladda Eritrea ay u haysato oo ku baxday tababarkooda iyo fasiladooda kale ku baxday in loo haysto 100 milyan ilaa la bixiyana ciidankaasi la keenay oo waxyaabaha odoras ka dadka Soomaaliyeed hatta inta madaxweynuhu uu wareejiyay xilka kadib la isla dhaxmarayay fahad laakiin waxaa uu sheegay ciidankaas inay halka ku sugan yihiin in tababarkii ugu wanaagsanaa ee ciidan Soomaaliyeed la siiyay tababaha ciidankaas waxaa la weydiiyay tiradooda uuna ka gaabsaday oo wuxuu yiri aniga uma xilsaari tiradooda iyo waxa ay yihiin inaan sheego laakiin kaliya waxaan idin xaqiijinayaa in ciidankaas uu halka ku sugan yahay waxa wax laga weydiiyay ciidankaas inay ka qayb galeen dagaalkii ka socday waqooyiga Ethiopia ee Tigray iyo u dhaxeeyay dawladda Ethiopia iyo waliba dawladda Eritrea oo iyadana dhinac kala taas oo inaga lafteen xoga badan oo ina soo gaaray ay cadeynayeen in ciidankaasi uu qayb ka ahaa dagaalkaasi laakiin mudane fahad waxa uu si aan gabasho lahayn u sheegay in xogtaasi ay been tahay waxba kama jiraan tahay isla markaasina waxa uu yiri hal askari oo ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea kama ayna qayb galin dagaalkii waqooyiga Ethiopia wuxuuna wax lala yaabo ku tilmaamay Ethiopia oo hal maalin qoran karta 100 askari oo 100 kun oo askari in maaragtay ay 5 kun oo ama 3 kun ama 4 kun oo Soomaaliya oo meel lagu tababaray inay u baahato macnaha waxa uu ku sheegay inaysan wax hata loojiga oo maskaxda bini'aadamka galaya inaysan ahayn Ethiopia waxa uu ku sheegay inay 100 milyan tahay waaba ka badan tahay 110 milyan 120 milyan bay ku dhawdahay marka sida daraadeed Ethiopia dal intaas maaragtay ka kooban oo in dal maaragtay 12 milyan inuu ciidan uga baahdo maana waxaan suuragalahay su'aal galiyay laakiin dhinaca waxa laga eegi karaa Ethiopia waa u baahan kartaa mar walba ciidan sababtoo ah Eritrea waa Soomaaliya way ka yartahay 12 milyan waa 3 milyan 4 milyan waa marka
ciidamada waga baahnaayda waa tii maartii la gujineysa ama la xujineysa oo waliba dagaalkii ugu adka la gashay Tigray marka ciidan mar walba Ethiopia waa isaga baahantay laakiin Fahad waxa uu si toos ah u cadeeyay ciidankaasi inuusan hal askari oo kamida iska da dagaalka Eritrea ee dagaalka Tigray ka qayb qaataan xitaa meesha lagu tababar iyo meel ka baxsan oo Eritrea kamida inaysan way mar jawaab ka bixinay isla su'aashaasi wuxuu sheegay in taageerayaasha Tigray ay warkani faafiyeen ilihii ugu horeeyay ee xogahan in ciidan Soomaaliyeed gudaha Itoobiya la geeyay ee ay ka dagaalameen warbaahin badan ba ka warramaysay inaguna qayb aynu ka ahayn ma wuxuu ula jeeday taageerayaasha Tigreego warbaahinta mise dad kale eeg annaga waxaan aaminsanahay ciddii ugu horeeyay ee ciidan Soomaaliyeed halka ka dagaalamay sheegtay in aanaga ahayn weebaan iyo jaama inaanu ahayn dadkii ugu horeeyay ama meeshii ugu horeeyay xogtaas ay ka soo baxday markii ugu horeeyay ee helay annaguna waxaan xog aanu helay baan u baahinay ma aanan waxaanu malaa waalay iyo waxaanu maaragtay Tigray ugu daneeyay waxaan hooyo Soomaaliyeed kaga nixinaynay midna muusan ahayn waxaanu aanu helay xog nalo soo gudbiyay waliba aanu juhdi badan ku bixinay nalo xaqiijiyay baan anagu gudbinay inta markaan ka imaado Fahad saxafad kamuna hadlin markii ka dambeysay deenaa waxa markaan gudbinay saxafadii oo dhan baa la kala qararay hooyooyinkii baa soo hadlay waalidkii baa maareeytay banaanbaxyo sameeyay ee siyaasiyiintii Soomaalida ee mucaaradka ahaa ayaa laba qaada dhigay oo markaasii kuwa hay'adnisa hore uga tirsanaa iyo oo laba taliye ku xigeen saddex taliye ku xigeen hore oo hay'adnisa soo maray ayaa qayb ka ahaa ragii xogtaasi baaritaanka ku sameeyay Cabdisalaam Guuleed ba kamid oo markaasi ee taliye ku xigeenka hay'adnisa soo noqday waxa kamida Ismaaciil Cusmaan oo markaasi isaguna hay'adda nabad sugida taliye ku xigeenka soo noqday waxa kamida Cabdalla Cabdalla oo isagana markaas taliye ku xigeenka nisa soo noqday soo saddex sargaal oo hay'adda nisa ka tirsanaama oo xogtaasi inta iyaga laftooda baaritaan iyo dabagal ku sameeyeen markaasi ku qancay xogtii markaas ay heleen sheegeen in dagaalkaas ay ka qayb qaateen askartaasi waxa kale oo qaada dhigay siyaasiyiintii waaweynada Soomaalida ee mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo rag waaweyn oo kale siyaasiyiin ayaa markaas iyaguna sheegay xogtaasi inay maaragtay wax badan ay ka jiri karaan ee waliba dawladda ku cambaareeyay in ay xogtaas jirto Tigreega laftooda ayaa sheegay oo markaas iyaguna yiri ciidankaas uu meesha ka dagaalameen Fahad markaa waxa uu hadalka u dhigay xogta Tigreega bixiyo dhahay anaga xogta dad Soomaaliyeed oo waliba askar Soomaaliyeed oo ciidamada Ethiopia kamida oo ciidankii dagaalka ku jiray kamida ayaa anaga xogta nasiiyay Soomaad fahmin muhiim ma hadda inaan ilaado hebel iyo hebel baa ahay laakiin rag la yaqaano oo saraakiil ciidana oo dhalashada ama jinsiyadda Soomaali tahay laakiin Ethiopiana ayaa anaga xogta la wadaagay marka inta ka imaado waxa jirta Fahad waxa uu sheegay xogta inay Tigray bixiyeen wasu hadal isagu hadalka doon dhigay xogta wuxuu yiri Tigray baa bixiyay waxaana si faafiyay hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo waalidkii Soomaaliyeed si gaarsiiyay niman u shaqeeya Tigrayga ilaa shalay Fahad moogtay dad baa loo shaqeeyaa buleeyo hadda wuxuu yiri Tigray baa loo shaqeeyay shalay nuxul ah shabaab baa loo shaqeeyaa marka wuxuu yiri waxaa jira rag siyaasiyiin isagu saxaafad ma odhanin siyaasiyiin u shaqeeya Tigreega oo Soomaaliya u jooga oo xogtaasi iyaguna sii faafiyey baa jira marka anuu ma garanayo dadku ula jeedo kolley aan maaragtay saxaafadda oo anagu qayb ka nahay waxaad moodaa arrintaas waa ka gudaysaa siyaasiyiin buu isagu ka hadlay Soomaaliya jooga oo markaasi iyagu uu shaqeeya Tigreega oo xogtiina sii faafiyey meesha ugu horeysay xogta ka soo baxday wuxuu sheegay inay Tigray ahay way aad baa maasanta qodobka aad inuu ka gudubno waraysigiisan aan hore ugu sii soconno qaybo kale oo ka hadlay oo ay ka mid ahayd haddii isaga loo soo bandhiga hadda su'aal ahayd la weydiiyey inuu xilka qabto dowladdan cusub jawaabtu ka bixiyey iyo qaabka u dhigay iyada sidoo arkta boqolkiiba boqol wax saxan baan u arkaa sababtoo ah Fahad arrintaas sida uu uga jawaabay waa sidii ugu macquulsanayd ugu geesisanayd ugu maaragtay aan ku siin karaa anigu boqolkiiba boqol inuu ku saxan yahay jawaabtu waxa weeye Fahad waxa uu sheegay inuu mabaadi iyo aragti uu ku shaqeeyo siyaasadana inuusan isaga jirin uu aragtidiisa iyo mabaadidiisa
in ay meel marto oo ku shaqeeyo sida daraadeed waa wax runtii boqolkiiba boqol oran karo ninku inuu hadaf iyo ujeeddo u leeyahay ujeeddadaasina ay kala weyn tahay xil walba oo la siiyo inay hadafkiisa iyo ujeeddadiisa iyo malafkiisa siyaasadeed inay kala weyn tahay waa raganimo aan barax lahayn wey marka Fahad Yaasiin su'aasha wuxuu uga jawaabay aniga haddii aan ku qanacsanahay dawladda aragtideeda iyo qaabka ay u shaqeynayso oo siyaasad ahaan aan ula dhacsanahay oo aan ku qanacsanahay duu ku qanacsanayda waa hadduu siyaasaddaas uu qayb ka yahay ama uu sida ay siyaasaddiisa iyo siyaasadda dawladdaas ku shaqeynayso ay isleeyihiin sida haddaba maxay cabdullaahi farmaajo iyo isaga tiisa sulahayeen haddii siyaasadda aan ku qanacsanahay wuxuu yidhi askari waardiya oo albaab istaagaan u noqonayaan anaha meel walba oo dawladdaasi iga dirsato oo xil walba ii magacowdo waan qabanayaa laakiin haddii aanan ku qanacsanayn aragtida ay dawladdaasi ku shaqeynayso iyo qaabka ay u wajahayso ee siyaasadeeda xilka ugu sarreeya haddii la iga magacaabo kuma qanacsanin mana qaadanayo runtiina waa wax maaragtay gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo oo isaga waxaan isleeyahay waa midda ugu wanaagsan jawaabta ugu wanaagsan ee su'aal nooca u dhigan laga siyaasi uu ka bixin sababtoo ah siyaasigu way jiraan siyaasiyiin badan oo laga yaabo inay dantooda iska fiirsanayaan mushaarkooda iska fiirsanayaan mansab iska fiirsanayaan haddii maanta dowladda uu shalay mucaarad ku ahaa maanta xil looga magacaabo inuu muxaafad markaba u noqonayo xilkii uu qaadanayo xilkii uu ka bedelayo wax badan ra'yigiisa siyaasadeed uu xilkii bedelayo waxaa laga yaabaa kuwa maanta xil haya oo xilkaasi dowladdii ku difaacaya oo u arka inay dowladdu maaragtay rasuulla soo degay ay tahay haddii berri xilka laga qaado inay mucaarad noqonayaan oo markaaba ay dowladdii dib u afuufayaan marka isagu qofkaasi hadaf aan kursiga ahayn ama hadaf aan maaragtay xilkaasi ahayn malaba la odhan karaa marka laakiin Fahad waxa uu sheegay in uu yahay qof hadaf iyo aragti kale siyaasadda aragtidiisaas haddii ay ku qanciso dowladdaas ama maaragtay dowladda aragtideeda iyo aragtidiisa iswaafaqaan xil walba loo magacaabo waardiyan ha ahaaday inuu qabanayo haddii laakiin uusan ku qanacsanayn haddii xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha ka sukeeya loo magacaabo inuusan qaadanayn way aad ba mahadsan tahay bal ugu dambeyntii waraysigu wuu soo gabagaboobay qaybtii ugu dambeysay baa lasoo daayay hadda oo lasoo gabagabeeyey markaad minbilow ilaa iyo dhammaad isku duuduubto fariin noocee ah kaaga soo baxday waxyaabaha la weydiiya kale waxaa ka mid ah intaana fariinta u galay su'aal aad muhiim u ahayd oo odhanaysay Fahadow intaad xilka haysay ma jiraa wax gafa ama khalada oo aad gashay oo aad aaminsan tahay oo dadka Soomaaliyeed aad uga cudur daaranayso Fahad waxa uu sheegay binaadam inuu yahay gaf iyo khalad ay ka dhici karaan laakiin wax khalada oo gafa oo weyn oo jaifa oo dadka Soomaaliyeed u geystay intii uu xilka hayay oo maanta uu og yahay oo uga cudur daaranaya haba yaraatay inaysan jirin marka halkaa waxaa ka cad in Fahad gabi ahaanba uu ismaaragtay bari yeelay in uu wax gafa ama khalada uu geystay muddadii uu xilka hayay marka loo soo noqdo su'aashaada waraysiga runtii xilliga uu ku soo aaday xilli xasaasi ahayd waxyaabaha laga hadlayna waxyaaba xasaasi ahayd waraysigana dadka Soomaaliyeed xiise badan oo ay u qabeen isaga aragtidiisa iyo qaabka siyaasadiisu ay ku jaangoan tahay iyo xogihii lagu tuumayay inuu hayo darteed baa marka dad badan u fiirsadeen marka la fiiriyana xogaha waraysigiisa ku duugan xogaha aad u badan oo qaarkood khatar weyn ay yihiin bay maaragtay ka iman karaan bay ahayd sida daraaddeed waxaan isleeyahay hadda banoonigii Fahad Yaasiin waa laaday wuxuuna u laaday dhinaca hadda qolada xilka haysa weliba ugu horeeya taliyihii hadda booska isagu joogay Mahad Maxamed Salaad iyo rag kale oo markaas siyaasiyiina marka banoonigaas hadda waxaa la yaalaa kooxda kale ayuu banoonigu la yaalaa oo Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad iyo Al-Cadaali iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo raggaas hadda banoonigu iyo dhinacooda jira marka iyagaan ka sii weynaayna ama ka aamusaana ka gaabsadaan ama ay falcelin ka sameeyaan way aad ba maasan tahay saxiibkay Nuur daawadayaal intaasi ayaan jeclahay qodobkana inaan ku soo gabagabeeyo intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeenna dambe asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu